بسم الله الرحمن الرحيم كسعوتا قدومي كحيانك هولها قدومي مامولك قبل كبنادر كسعوتا قدومياشا دقموينك ايو ديغانا دا قبل كبنادر اوك روكتا قناعسيقا ايو ورشدها سوماليات اقاسمها واحدة حريركا دقموينك افايانك مامولك قبل كبنادر اقاسمها قدومي هولها قد تلسك قيبت قدومي بوليسك قبل كبنادر تلسك عيدنك الالنت ديغانك حمر حقيها قدومي مامولك قبل كبنادر iyo dhamaan gudoomiyaha xigeenada maamulka gobolka Banaadir ujeeddo joojin jeexid laamiyada iyo mashabiyeediyada magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay sharciiga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee number 6 soo baxay 12kii bishii 2aad ee sanadkii 1980kii markuu tixgeliyay tala soo jeedinta gudoomiyaha xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir markuu arkay in shirkadaha ka howlgala gobolka Banaadir ee jeexan jididka laamiyada iyo mashabiyeediyada kadibna dhaxmarsiyaan tubooyinka biyaha fiilooyinka korontada taleefannada internetka taasoo sababta burbur ku yimaada wadada markuu ogaaday in bulaacadaha laga qodanayo mashabiyeediga iyo laamiyada dhaxdooda wuxuu soo saaray amarkan laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha 6aad sanadka 2023 waxaa la joojiyay jeexida ama qodida wadooyinka sida laamiyada mashabiyeediyada sidoo kale waxaa la joojiyay oo la mamnuucay in bulaacad laga qodo mashabiyeediga dhaxdiisa inta habraac sharci ah oo degdeg ah laga soo saari doono ay soo saari doonaan dawladda hoose ee xamar sidoo kale cidii ku xadgudubta amarkaani waxaa laga qaadi doonaa talaabo sharciga waafaqsan sidaas daraadeed gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo agaasimiyaasha shaqada ku leh waxaa iyaguna laga doonayaa inay fuliyaan amarkaani xeerkaani waxaa saxiixay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale.